السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ لهان تيم بأخيار تقيمها يقدرين تنقى موضاني هودا نقى داوان يسوي ميلو البودة فعالم كاكتشوكتان كسور دوادا وحان سوغاني أمنتي داوان جرتين برامش كيني مرتية مادو تطبات كيبها المركة داوتان تلفيشة كمدا حبناني ستار تي في برامش كنا آلابو وبرامش كيستان هورو ويدن كوشي كيشيري سؤال سؤالها يدين قادنون ويدن دحكي كيني بروشة دين سوي دين كيني بلدين كهر دي عماية تطبات كاني يستحي سؤالو دي برتمي مقالة هرقي سيدا وشابون kusoo dhawaan kulayo goorantii barnaamijka murtiimada ka baxay TV-ga Star adigoo magacaaga ku bilaabay galan wanaagsan oo kulaya walaal waa u dhawahay magacaaga waa Shacab Cabdi Cabdiye walaal ku yaa jifaan ayay wax isan la fiye ha su'aal baa ku weydiinay talo diyaar ma tahay ha aad iyo aad boqol kun oo dollar ilaa tan aad aad aan guursan la ha kulan masaakiintan caawin la wixii soo hadha maragtay in masaajid iyo xasan ku dhisan la oka bersi ahmad ka badde su'aal kale ku yidinaya waxaad sheegtay xubin jirka kamida oo markii wasaqowdaba cadaan noqonaysa ku cali kugu celiya su'aashu waxay koonso xubin jirka kamida oo markii wasaqowdaba cadaan noqonaysa gab kadha hadhowadi gadaal ban meeku soo sheegaya uban kula yeey barnaamijka murtiimada ka baxay TV-ga Star adiga magacaaga ku bilaabaya anuu caaqil abdulrahman jaan qahra okay su'aal kale ku yidinaya hadii shaqta maanta tii lagu dhiyo 100 kun oo dollar sidoo kale lahayd kulada waa nafteeda ku badbaadinay tii hawo bixin lahaa dee marka waa caadi aad bad maato ay aad yaa soo muuqda filis wala la kusoo dhuman kulaa go horinta barnaamijka adiga magacaaga ugu bilaabay galab wanaagsan oo kulayay aad bad maato intii magacaaga aad iftaal aad diwaan dhawe tahay galab wanaagsan galab la mid ah hore maanta joogay bad yara maanta joogay ka hore alxamdulillaah wallahi waa iska happy weeyaan okay su'aal baa ku yidinaya waxaad sheegtay xubin jirkaaga kamida oo markii wasaqowdaba cadaan noqonaysa markii wasaqowdaba cadaan noqonaysa now and waxay la tahay ma jirto xubintaas ma jirto marka wax loo baahan yahay dadka hadii su'aal la weydinayo ama in wax faa'iido leh oo macquul ah xog saro dadkuna ay ka faa'ideen in su'aashuna macquul tahay in dadka la weydiyo laakiin su'aal aan macquul ahayn yaa la weydiyo dadka faa'iidoona ay ku jirin waqti la ku soo dhawaan kulaa horantii barnaamijka murtiimada ka baxay TV-ga Star oo magacaaga ku bilaabaya galab wanaagsan oo kulayaa walaal waa dhawahay aad baan maasaa magacaaga waa Saciid Suule een su'aashaadan diyaar baan okay su'aashu waxa koornay soo xan duula bila baalal anigu maxaan ahay yaa waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay waxaan duula bila baalal horta adigu gowdhana tahay hor taagan ee waxa bila baalal duula taas ma jirtee maraha wad ugu diisa ku soo dhawaan kulay barnaamijka adigu magacaaga ku bilaabaya aniga magacaygu waa Liiban baa la yiraa waxaan duula bilaabalal anigu maxaan ahay bilaabalal
su'aal waxa la is weydiyaa nadiifo oo debila aadanka xuseeya anigu kaaga jawaabaya fadlan aliga yar habe walaal yaa su'aal soo jirtaa oo baadad buu ilaahay imi ka yeelaya imi ku yeelaya may markii la sameeyay ba lay ma yeelin walaal ee way jirtaa haya oran mid kale walaal ma digu cilin su'aal kale ku weydiinaya maanta dib 100 kun dollar lagu dhiibo maxad ku qaban lahayd de walaal 100 kun dollar marka lay dhiibo eeg ifan waaba lay dhiibayba walaal waxan ku qaban lahaa horta meena majaajid waa ka dhisi lahaa inaan horaba way sheegtay de inta soo hadhana de kullay adigoo kala inaan adigoo kala hadaan adigaba ku waayeba waa iskaga guursan lahaayo ma garanaysa de kullay waa eeg waxna waa iskaga qaban lahaa kullay intaas unbay ku dhantahay baan maleynayaa aad baad maasantaa way walaal suban kullay ay barnaamijkiina barnaamijki murtiye maday ka baxay tifiga staarada magacaaga ku bilaabaya abdirahmaan yusuf cali baan walaal walidaa sidoo kale kala buucan way abdirahmaan waxaad sheegtaa maanta dib 100 kun dollar lagu dhiib lahaa sidoo kale lahayd tiyoorkeen ku weydiinayaa waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markii uu saqadaba cadaan noqonaysa markii uu saqadaba cadaan noqonaysa taas waa carab maanta dib 100 kun dollar lagu dhiibo sidoo kale lahayd uu gursan leh okay su'aal kale ku weydiinayaa su'aash wax koonaysa waxaan duulaa bila baalal anigu maxaan ahay waxaan duulaa bila baalal anigu maxaan ahay okay su'aal kale ku weydiinaa saddexaad waxaad sheegtay xubin jirkaaga ka mid ah oo markii wasakhowdaba isku bedelay saacadaan kiraan kirada aad baad maadsantay walaalo ayadan ku leeyahay horintii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya walaalo ku dhawaa magacaaga waxaan maxamed qaasim cumar baa la dhahaa waay maxamed qaasim waxaad ii sheegtaa maanta dib 100 kun dollar lagu dhiibi lahaa sidoo kale lahayd 100 kun dollar doorta masaakiinta dadka baahan morta siin lahaa dabar kale la idin kastoo aan iska bulaayo oo ku gursi laabeed yani de magarasa inta kale la deen maasina masaakiinta baahane in joogto meel ba fadhido okay su'aal kale ku yidiinay su'aash waxa koornaysa waxaan duulaa bilaa baalal anigu maxaan ahay waxaan duunaa bilaa baalal anigu maxaan ahay tukulli waa anigu weyn may ma duulo laakiin dib baalal baan may baalal mili su'aash waxay ka odhanaysaa walaal aan kugu celiyo waxaan duulaa bilaa baalal anigu maxaan ahay walaala kusoo dhowaan ku leeyay barnaamijka murtiye maada ka baxay tifiga madaxa banaan star tv adigo magacaagana ku bilaabay walaala ku soo dhowaan star tv magacaagana waa cabdisaaq maxamed cismaan cabdisaaq maxamed cismaan ku soo dhowaan way cabdisaaq oo maanta dib 100 kun dollar lagu dhiibo sidoo kale lahayd maanta dib 100 kun dollar lagu dhiib lahaa dee dadka baahan ba wax siin lahaa marka labaad okay su'aal kale ku weydiinayaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markii uu saqadaba cadaan noqonaysa ata xubintaasi anigu waxaan isleeyahay haddaan raygayga dhiibto waxaan isleeyahay waa carabka waxaan odhan karaa waa baabacda gacantaaad baad mahadsantahay walaalo baan ku leego hore intii barnaamijka murtiye maada ka baxa tifiga madaxa banaan star tv adigoo magacaaga igu bilaabaya magacaygu waan ku dhowahay horta magacaygu waa sayib ibraahim suhayb way suhayb walaal waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid a oo markii wasakhowdaba cadaan isku bedelaysa waa wejiga wejiga xubintaas wejiga marka la meedho u cadaanaya marka kalena dee qoodhiyo wax iskaga midhan ba saarnay okay su'aal kalen ku weydiinayaa
maanta haddii 100 doolar lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd? Dadka masaakiinta iyo masaajidan ku bixin lahaa. Aad baad umahadsan tahay walaal. Aan aamud. Ku soo dhawaan kula walaal ugu horreynta barnaamijka adiga oo magacaaga igu bilaabaya gal wanaagsan oo kula yeel. Walaal waan ku soo dhawaa magacaygu waa Xaaji. Xaaji. Ha. Haye. Xaaji waa lagu dhaawaa. Ha. Way Xaaji waxaad ii sheegtaa maanta haddii 100 kun doolar lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd? Bal dabaqada fiilo kale taagle. way waxaad sheegtay walaal maxamed yusufow maanta haddii 100 kun doolar lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd? Waxaan ku qaban lahaa wax ka horreeya horta in la dhiibo. Okay, su'aal kale ku idinayaa. Waxaad sheegtay xubin jirka ka mid ah oo markii uu sakhowdaba cadaas ku bedelaysay. Taas waa isha filaya. Isha? Haye. Saasam maleeniya isheenayta. Cadaa min qolaysaa? Haa. Aad baad maadsantay gal wanaagsan oo aan baa ku leeyahay. Waa sidoo kale. Horreynta ku soo dhawaan ku leeyahay walaal barnaamijka adiga oo magacaaga ku bilaabay. Waa ku soo dhawaa magacaagu waa Shafiic Cali Ibrahim. Shafiic? Haa. Shafiic su'aal baa ku idinayaa. Rajeynayaa salaad galayta. Haa, insha Allah. Insha Allah. Okay, su'aashu waxay ku oranaysaa waxaan duulaa bilaa baalal anigu maxaan ahay? Aad waxaad tahay bilaa aadan. Dad aniga maaha. Ka soo qaadis baa laga hadlayaa. Su'aasha wallahi anigu kama jawaabi karayo. Ma jawaabi. Okay, su'aal kale ku idinayaa. Maanta haddii lagu dhaafo 100 kun doolar maxaad ku qaban lahayd? Doorso 100 kun doolar maba haya ba maxaa 100 kun dollar maba haya ba 100 kun dollar hadii lagu dhimo hadii la dhimo masaakiinta wax kasi leey dadka been derbi chief tan ahmed qabale aad baad umahadsan tahay oo kaga mahadcelinaysa quruxda badan ee la qayb qaadatay barnaamijka way anoo ku mahadana walaal ku soo dhawaan kula yeego horinta barnaamijka murtiye maaday ka baxa telefishanka Star TV adiga magacaaga ku bilaabay waan ku dhawaahay walaal barnaamijka aad noo salaamayaan baad Star TV diyaar noo haysashada. Okay, su'aal baa ku idin tahay diyaar ma tahay? Su'aashu waxay koorn soo xanduula bilaa baalal anigu maxaan ahay? Iyo su'aasha aad yar isku dayo. Waxaan maareeyaa hawada. Sasa jalla. Hawadan jalla ha. Su'aal kale baa ku idinayaa maanta 100 kun doolar lagu dhiibo. Tabaan. Iyo hadii 100 kun doolar laga dhiibo. Horta markii hore danteeda waxa furiyay lahaa baan maareeyaa. Inta markan ka imaado. Toban hawlada hablaha magaalada kamid ah. Toban dhan. Ha. Waa ku qaramay lahaa oo magaalada kor gawaayay. Acharna waa laga qor lahaa jalaahay. Aad baad maadsan tahay. Walaal ugu horreynta ku soo dhawaan kulay barnaamijka murtiimada ka baxa TV-ga Star TV adiga magacaaga ugu bilaabaya. Magacaagu waa Jimcaale waan ku soo dhawaa walaal maadsan tahay. Jimcaale. Haa. Waa Jimcaale waxaad ii sheegtaa maanta 100 kun doolar lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd? 100 kun doolar lagu dhiibi lahaa. Walaalay waxaan ku qabtama kartaa kale waxaan u maleynayaa 4 baan ka horaysan laaban maleynayaa. Ha. U maleynaysaa soo qabtaa. Waa waan wasiid bilow kii baan maleynayaa. Si bilow kii digay adiga. Laakiin saaga si deer cagaas aan walaalay dad oo maxaraqay. Okay, su'aal kale ku idinaya. Waxaad ii sheegtay xubin jirka kamida oo markii uu sakhowdaba cadaas ku bedelaysay. Kelen kala da talo. Ya. Ah. Saasan maleynayaa. Waxa laag. Meeqa kale kala aad baad maadsantay gal wanaagsan ba walaal kula yeelay. Aad mudan talaal. Walaal ugu horreynta ku soo dhawaan kula yeelay barnaamijka adiga oo magacaaga ugu bilaabaya gal wanaagsan waa kula yeelay. Sidoo kale waa aad maadsantay magacaaga Cabdiciis Maaweyn. Cabdiciis maanta 100 kun doolar lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd? 100 kun doolar. 100 kun doolar. Haddii 100 kun. Tii haajiga ku tiglaa. Haa. Dawa ka ama hooyada ku geeyay ama bay ku geeyay kula haajku ban garansa ah xaga soo beddelaa ah su'aal kale ku yidiinay su'aashu waxa koornaysa waxaan duula bilaa baalal anigu maxaan ahay waxaan duula bilaa baalal aniga wali duulay ma aragtay aniga ya ana wali duulay ma aragtay anigu waan baa duulay markii qaar markaa waan caadi iska duulay caadi way dhacdaa marka waan duula badle waan haa waan duulaan walaal ku soo dhawaan kula yeeyo horintii barnaamijka murtiimada ka baxa TV-ga madaxa banana Star TV adiga magacaaga ugu bilaabaya wandow walaal magacaagu Cabdirsaaq Axmed
dhalay way cadirsaaqo maanta dib $100 lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd anigu $100 maanta waxaan ku qaban lahayd deerta 4 tumaan ku guursan la inta kala dana ay ku guursan la su'aal kale aan ku idinaya xubin jirka ka mid ah oo markii wasaqowdaba cadaan noqonaysa markii wasaqowda ma cadaan bin noqonaysa bisay hawayn ban manaya dumar wax lagu dhiibo wax kala gartay meedo aniga dhiibo marka wax lagu dhiibo neew xalaal wax ku qabanay ku qabanna laakiin aad dareen ba waxaad ka qaban jiraan jirbada tii lady bila to wallahi adu kamar kisoo urchaan keen laaye ha waye su'aal kale ku idin soo sharax koonaysa waxan duula bila baalal anigu maxaan ahay waxan duula bila baalal anigu maxaan ahay okay su'aal kale ku weydiinaya maanta dib $100 lagu dhiibo maxaad ku qabsan lahayd $100 dahshiil wala dhacaya dahshiil wala dhacaya haddii lagu siiyo adiga lacala haddii la siiyo adu waxaan jeclaan lahaa inay aakhiran wax tagaan waxnada inaan anagu ku baashaalo ma aragtay ku guursan aad baad umaadsantay walaalo galab waan oo wanaagsan ba ku leeyahay walaalaan ku soo dhowban ku leeyahay horintii barnaamijka murtiye maaday ka baxay fishinka madaxa banaan star tv adigoo magacaagu bilaabay magacaygu waa maxamed xaal ah maxamed waxaad sheegtaa maanta dib $100 lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd tan noloshaydu ku dabari lahay ah hayaab badan ma lahayn qaban lahayd iyo dadka masaakiinta ahayo inaan ku caawiyo aan ciyaayo ku faraa dadka caawiyo u leeyahay way su'aal kale ku weydiinaya waxaad sheegtaa xubin jirka ka mid ah oo markii wasaqowdaba cadaan isku bedelaysa wallahi horta laakiin ma wahayna laakiin lacag la hadii la dhiibo marka koowaad ganacsi baan ku bilaabay la horta marka ganacsi ma lagu dhameyn lahaa $100 ha okay su'aal kale ku weydiinaya waxaad su'aashu waxay koodanaysaa waxaan duulaa bilaa baalal anigu maxaan ahay waxaan duulaa bilaa baalal maxaan ahay toba diyaarada may baalada bigbig leeyahay maray wax artificial oo ku yaala mooyaa adduun maanta tii walaal wala la soo dhowban ku leeyahay barnaamijkiina waa barnaamijkii murtiye maadeega baxay telefishanka madaxa banaan star tv adiga magacaaga ku bilaabaya walaalon ku dhawaay magacayguna waa saaxib xasan saaxib xasan galab la mid ah way saaxib waxaad sheegtaa maanta dib $100 lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd horta $100 hadii la dhiibo default boy umba noodo lahaa in xafadaygan si laa inaan dhigan lahaa hadhu tolo lacala hadii ay wax kala soo baxaan si aan hadhu tolo aan aad baad maadsantahay adoo ku soo dhowban ku leeyahay barnaamijka murtiye maaday ka baxaa telefishinka madaxa banaan star tv adigoo magacaaga ku bilaabaya waxaan ku dhahay walaal magacaygu waa cabdiraxiin axmed aadan aad baad maadsantahay way cabdikariin waxaad sheegtaa maanta dib $100 lagu dhiibo cabdikariin ahaan maxaad ku qaban lahayd macalla hadii maanta $100 lay dhiibo $100 waxyaaba badan maan ku qaban lahaa dee wixii dee horta aakhirin waxbaan u dhigan lahaa wixii aan akhristaankiga niga dhiman waxbaan siisan lahaa dadka masaakiinta hadda waxbaan ugu qaban lahaye iga hooseeya dee masaajiyo kalaan ku dhisi lahaa da wixii soo lahaada ku siin lahaa okay su'aal kale aan ku weydiinaya waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid a oo marka ay wasakhowdaba cadaan isku bedelaysa waxa weeye carabka ha sax
taas waa carab aad baad maadsantahay waxaan isku jaamacalay oo ka mid ah telefishinka asmnis kan imid gobolka saaxil ee magaalada berbera dooka wayay dan ku soo dhaweynaa caasimadii wala wax nooga waxa su'aal baan ku weydiinay waxa sheegtay waxay su'aashu ku oranaysaa waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay horta waa su'aal aad u fudud laakiin markaa waa shindroon de maxaad tiri waxaan duula bila baalal su'aal kalaan ku weydiinayaa maanta haddii boqol kun oo doolar lagu dhiibo sid odhan lahayd horta waa howlo badan marka qaban lahaa xagga faamiliga wallaahi horta ganacsi baan ku furnaa meelo ganacsi ganacsiya haa ayan ku furnaa marka ugu horrintii adu si fiican maanta ayaan uga faa'iidaysan lahaa aad baad maadsantay gala wanaagsan oo kule walaal ku soo dhowman walaala kule ogo horintii barnaamijka murtiibaad ee ka baxa tifiga star adigoo magacaaga igu bilaabay aniga guuleed cabdilaahi maxamed magaalada jawigeedu way isbedelay wax badan baa iska bedelay jawigeedu aad bu wanaagsan yahay fiican it's good okay maasha allah waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid a oo markay wasakhowdaba cadaata xubin jirkee ka mid a marka su'aasha haddaan tragaraya ma garan karaa su'aal kalaa ku weydiinaya waxaad sheegtaa maanta haddii boqol kun oo doolar lagu dhiibo sidaad odhan lahayd laakiin saalkeed ku kafayn lahayd aniga boqol kun oo doolar maanta haddii lay dhiibo laamiyadan ku dhisi lahaa waddanka wax badan baa jijabay wax badan baa burburay marka waan ku ka fargarin lahaa way cabdixakiina mar kalan gala wanaagsan kule waxaad sheegtaa maanta haddii boqol kun oo doolar lagu dhiibo sidaad odhan lahayd boqol kun oo doolar haddii la dhiibo waxaan hadda masaakiintan ku caawin lahaa waxna waan ku shaqaysan lahaa waxna masaakiintan de wax ku qaban lahaa marka wasakhowdaba jirkaygana waa ka mid ya dama baabacooyinka ya dambaaba baabacooyinka ya dambarka goraba waa cadaan se laakiin dur xubin cadaan isku bedelaysa oo dushana laga arkayo waxaan duulaa bilaa baalal anigu maxaan ahay ya bilaa baalal way duushaa ya da waxaa bilaa baalka duulaya maamaska aad baad umaadsantay waaye walaala kusoo dhowo horintii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya gal wanaagsan oo ku leeyahay bismillah waan ku dhowahay magacayga waa ridwaan yuusuf axmed galab lamid aan ku leeyahay walaal ridwaan waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid a oo maralaya markay wasakhowdaba cadaan noqonaysa fartaan umalayaano may ma cadda markay wasakhowdu way cadaanaysa okay ridwaan su'aal kalan ku weydiina waxaad ii sheegtaa maanta haddii boqol kun oo doolar lagu dhibo ridwaan waxaa lagu dhahdo sidaad odhan lahayd boqolkiiga kun ee doolar maanta lay dhiibo waxaan ku samayn lahaa anu maadaama nin saxaafadda kusoo biiray yahay qalabkii saxaafaddan ka iibsan lahaa keligeysa aan telefishan u yeeshoon shaqaalo cusub oo saxaafadda ku haboonad sameeya aad baad walaal umaad walaala kusoo dhowaa nagu horeynta ku leeyahy barnaamijka martiimaad ee ka baxa tifiga star adigoo magacaaga igu bilaabaya walaal waan ku dhahay magacaygu waxa weeye nimcaan cismaan maxamed waana dhowah aad ayuu degan yahay walaal nimcaan waxaad ii sheegtaa maanta haddii boqol kun oo doolar lagu dhibo lagu dhahay nimcaan oho sidaad odhan lahayd waxaan ku qaban lahaa waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin laamiyda laamiyadan dhisi lahaa malcaamadan dhisi lahaa iyo iskuul waxaan duulaa bilaa baalal anigu maxaan ahay waxaan duulaa bilaa baalal anigu maxaan ahay ma garanaysaa waa carab
مساش اد بد ما صدق قالوا انك سبق لي اي والله qashiye wala lagu horay inta ku soo dhawaan kulay barnaamijka murti maade ka baxay tifiga star adiga magacaaga horaysinay magacaygu waa dahir abdi maxamed ala ha wala kalab la mid ah ku salaamayna kalab saacsiis ee saacsiis ee kulay casri waa arabka taasi waa arabka ha dana de markii baan nadiifo waa hoos qobis okay su'aal kale ku idin hada sheegta su'aash kale waxay ka oranaysaa waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay waxaan duula bila baalal anigu tani oo wallahi taasi waxaan duula bila baalal waxaan taas ma garanayo aadan ma tan soo dhawaan ku leeyahay horeyntii galab wanaagsan oo ku leeyahay barnaamijkan ku soo dhawaa adiga magacaaga horeysan waan ku soo waan ku dhawaa galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay ani magacaygu waa Dirsaaq way Cabdirsaaq waxaad ii sheegtaa maanta 100 kun oo doolar lagu dhigo sidoo kale maano 100 kun oo doolar doorto waxyaabo badan lagu qaban karaa jira magaranaysa marka waxaan ku qaban lahaa intee wax naftida ka fiin karo ayuu ku qaban lahaa 100 kun doolar taatan maxkamada yaa maxkamada hadal jeeyay ma saasoo si su'aal ka sii jawaabada marka ka jeeyay jawaabo waxa weeydii horta ay waxyaabo badan nolosha ka fiin karaa jira magaranaysa marka tii ugu fudud baan qaban lahaa ha okay su'aal kale ku idin hada shaqta xubin jirka ka mid ah oo mararka markii uu saxawdo cadaan noqonaysa marka waa gacmaha haddii markaa ha ayuun maleenayaa ta gacmaha muqta ha aad ma tantay waa adam mudan ma hasan wala lagu horay intii ku soo dhawaan kulay barnaamijka murtida iyo madaalada ha murti imada ka baxay tifiga star adiga magacaaga neegu bilaabay magacaygu waa Cabdisoo Maxamed Faarax barnaamijka soo ku dhawaa soo Cabdisoo Maxamed waxa aad sheegtaa xubin jirka ka mid ah oo markii uu saxawdo cadaan noqonaysa xubin jirka ka mid ah markii uu saxawdo cadaan noqonaysa de xubinta waxa ugu dhow waxa weeyii carabka du carabka soo taa marka la adi waayo badana wacdaada walle iskaasan dii macnaheedu ugu dhawdaan leeyahay toon kugu dhawn ku duubay way su'aal kale ku idin hadii sheegtaa waxa koornis anuu waxaan doola bila baalal maxaan ahay adigu waxaad u shaa bila baalal qiwa diyaarada ma lahaa taas yaa de baalasho waa bahaladii ku waasi laba taagtaagan una lama baalaysay yaa ka diyaarada adanu taasan ku adkaysan lahaa su'aal kale saddexaad ba ku idinaya maanta 100 kun doolar lagu dhiibo sidoo kale lahayd maxaad ku qabanay iyo horta wax lagu qabtaa ma jira de horta halkan joogno wad arkaysa oo de waxay u baahan tahay nolol fiican boqolka kun wax lagu qabtaa ma jira koran la ha de waxaan ku qaban lahaa adiga laftiga ugu bilaad ma suureen kartaa oo de baa waxyaabo badan halka ma dhawaa la ha aad bad ma tusta adiga ma doonaa barnaamijka murti imada ka baxay tifiga star adiga magacaaga neegu bilaabay magacaygu waa Maxamed Cabdixakiin Taahir waana ku dhawaa jarfishka star magacaygu waa way walaal waxaad ii sheegtaa xubin jirka ka mid ah oo markii uu saxawdo cadaan noqonaysa tal waa xubintee xubin markaad meedha cadaan noqonaysa yaa walaal waa lagu hanumalaya sayl raygayga la tagay waa su'aal kale ku idin su'aal kale ku idinaya waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay waxaan ahay waan duulaya waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay wallahi taas waa duulaysa bila baalal la tagay wallahi su'aashay ma garanayo aad iyo aad ka sii su'aashay ha waa shimbraha baa ma lahayn kulli su'aal kale saddexaad baa ku diinaya waxaad ii sheegtaa maanta hadii lagu dhigo 100 kun dollar oo hoos lagu dhahdo sidoo kale 100 kun dollar wallahi tiirta masaakiintana hafeen u qaad lama ugu horeysa masaakiinta sunna caawilaayay inta kalena waxaan ugu magfal la masaakiinta caawilaayay ha hafeen mar qaad la caawimaaska day aad bad ma tan wala la ku soo dhawaan kula oo horanti barnaamijka adiga magacaaga ugu bilaabay gala wanaagsan oo kula yahay wala loon ku dhawayay magacaygu Cabdixakiin Cali Aadan wala ha aad fataha waxa aad sheegtay xubin jirka ka mid ah oo markii uu saxawdo cadaan noqonaysa wallahi waa cadiya meelka san filayaano cadiya meelka ha labada mid aan marka ma mid baan si go'an sabab labadaba ku wada jeestaa cadiya filaya ilkaan filaya ilkaan way aad fataxu su'aal kale ku diinaya maanta 100 kun doolar lagu dhigo sidoo kale lahayd wallahi de damal baan qolka ka kireysan lahayd de bis de qolkaas ma ku filan tan filay ma la 100 kun habeen kaliya wakaade iyo dadka badan talaac badan
kusoo dhawgo horantii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabay gal wanaagsan oo kale ku dhawaa walaal magacaaga waa Cabdiraxmaan Cabsade kala wala midan way Cabdiraxmaan waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markii wasakhda baad noqonaysaa waa ilka waxa tirwi caadi markii wasakhowdina si cadaan yahay waa ilkaan dhalaan aan baa arabaa kunu qasashaa way igu celisaa su'aashu waxa kooni saxiibin jirkaaga ka mid ah oo markii wasakhowdu baad noqonaysaa waxa xubintay iyadoo si cad bi si cadaan saadana anuu ilkaan tiin okay su'aal kale ku yidinaya maanta tii $100 lagu dhiibo sidoo kale lahayd yaa hadii $100 lagu dhiibo $100 tee dalka waxa ugu qabil lahaa waxaan uga qaban lahaa waxaan keen lahaa aduu waxyaalihii loo baahayay aad badan maatantay gal wanaagsan oo kulay walaal ku mahadcelinaya ay galab lamida kusoo dhawan kulay oo horantii barnaamijka adiga magacaaga ay ku bilaabaya oo ku dhawaay magacaygu waa Xasan Waxis Xasan gal wanaagsan galab lamida iyo tuugo maanta uu yar kuriidiyay mooyaan oo yar ayaami hore laga yar qaatay Xasan waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markii wasakhowdaba cadaan noqonaysaa markii wasakhowdaba cadaan bay isku sii bedeshaa iyo taasi ayaan horena wan maqlay laakiin ma si fiican u garan maayo okay su'aal kale ku weydiinay maanta hadii $100 lagu dhiibo sidoo kale lahayd $100 iyo ni horta Soomaaliland ma kaga bixila meel meeshii doonta hay geysay meel Soomaaliland aan tuman tagi lahaa oo meelahaas oo kale aan tagi lahaa aad baad umahadsantay walaal gal wanaagsan oo kulan aad baad umahadsantay oo horintii baad adeer barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya magacaygu waa Asad Axmed Faarax way Asad waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markii wasakhowdaba cadaan noqonaysa tani waxaan u malaynayaa inay baabacada tahay yaan malaynayaa anigu baabacada hoosadee haa waan hubaa su'aal kale ku diinayaa maanta hadii $100 lagu dhiibo sidoo kale lahayd $100 baahidayda ayaan ku seef garayn lahaa baahidayda ayaa badan de noloshayda oo dhan baan ku seef garayn lahaa caruurtayda aniga haajidayda ma garatay haa may xaas walna yaan u yaruur walna istaaruur walna xaas ku joogan marka aad barnaamijyo badan baad deedu aan samayn lahaa aan ku qaban lahaa aad baad u mahadsantay weeyo mahadsantay walaal macaan dhawga hore intii barnaamijka adiga magacaaga igu bilaabaya Cabdi Saciid Axmed waa dhawah galab wanaagsan way Cabdi Saciid waxaad ii sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markii wasakhowdaba cadaan noqonaysa sidee cadaan noqonaysa ma maraa maxay cadaan kale noqonaysa ya marada cadaan noqoto deen cadaan ma noqonaysa ininku cadaan ma noqdo dadku cadaan ma noqdo marada noqoto ya waxay tahay cadaan kan noqonaysa marka garan way tahay cadaan kan noqonaysa waxay tahay cadaan kan noqonaysa marka kiladaade ya ya maxamed ya waxa kale weydii wasaasiir garan way ii bedel bedel hadda doonays way yaa su'aal kale ku diinaya maanta hadii $100 lagu dhiibo sidoo kale lahayd sidaad he sidoo kale lahayd sidaad oran lahayd inaag baan ku guursan lahaa adigoo dadan ah waa dadaa oo ma gaboobin gabadh ma baan lahayn ma gaboobin yaa way aad baad u mahadsantahay haa way ugu horintii kusoo dhaw walaal barnaamijka murtiye madaka baxa tifiga star oo magacaaga ku bilaabaya maxamed maxamed ciidid baa walaaliyada oo dhawahay aad baan u salaamayaa star iyo baahda saxaafada star galab wanaagsan way waxaad ii sheegtaa walaalo xubin jirkaa ka mid ah oo markii wasakhowdu cadaan noqonaysa xubin jirkaaga ka mid ah oo marka ay wasakhowdu cadaan kaliya noqonaysa way fududday walaal cadaan bay noqonaysa ma jirtaa horta ma hubtaa
inay jirto ya okay waa timaha timaha ah tan noqonaya ya tan noqonaya hadda timaha tan noqonaya dem wasakh bad ka hadashay wasakhdu waa nuuc way farbadan tahay okay sir kale ku diinaya maanta tii boqolka doora lagu dhibsay oran lahayd deed lama joogeen ba meelahan dadkan meelahan ay dadkan joogan ma joogeen ba maxaa boqolka ya ya and boqolkun haga tagleeda dadalkan joogla laakiin dadka boqolkun haystay fikradaha badan iste ayaan iyo dadkii u dhawaa adeentida boqolkun ayaan dib u sheekaysanayna atad ma tsantay soo dhawaan kulay barnaamijka murti imada ka baxay tifiga star adiga magacaaga ku bilaabaya walaa ku dhawaa magacaagu Cabdirxiin Saraban Kuure way guuro waxaad sheegtaa maanta dib boqolkun oo door lagu dhiibo sidoo kale wallahi horta maqra waxa badan lahaa farxad marka damaan gabadh injeeda ku gursanay Soomaalida maxaad ku diiday Soomaalidu waa buuq buu ka galiyaan oo lacagta ka qashashay mar meeli geeyay koonay iyo fasti iyo xabiib ka doonayaan iyo toobax iyo alaab ya diidu waska gabadh wanaagsan balbiish wala maana marka ay kuwasan adiga okay su'aal kale aan ku yidiin soo sharax koonaysa waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay waxaan duula bila baalal waxaan tawaariyo waariyo madiga dibba saahin tuu had duula bila baalal odna soconaya waa aniga qofka soconaya unda siga meesha ku tagay luis sasa fiya waa adiga maadiga oo labadiina aad badan maasan ta walaal barnaamijka murti maada ka baxay tifiga star adiga magacaaga ku bilaabaya anaam abdullahi maxmed baadha انعام عبد الله محمد انعام عبد الله محمد ويا قالوا لك سبا كل امرك هوراء سؤال بك ويدين حد واحد شكت حبن جيركا كميدا ومرك وسقودو عدا نكونسا قد لو ميلون برمانيا كل كيشه دو مرك يا عربك ها يا لكن بنزالي عربك كادق باي تو مرك ديب نو غادي وادا لو ويدين دونا اوفتا ها اللي تاتاي ها وانا بات okay su'aal kale aan ku diinayaa maanta dib boqolkun oo doora lagu dhiibo oo hoolo lagu raahdo maxaad ku qaban lahayd adaa kugu meersan la ahaa hadiga taaga atal ma tsatay walaal ku soo dhawaan kulay barnaamijka murti imada ka baxay tifiga star adiga magacaaga ugu bilaabaya walaal aan ku dhawaan magacaygu Mustafa Maxaad Mustafa Maxaad Ahmed oo yaan waayay waay galab ka war maanta jooga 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 fiican fiican jooga okay waxaad sheegtaa maanta dib boqolkun oo doora lagu dhiibo sadar lahayn wadankan wax ugu qaban lahayn ya wadankan ku dhisla iyo gurinan ka dhisla okay su'aal kale aan ku yidinaa waxa ku oranaysa waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay ya waxaan duula bila baalal qabyaaladde ya qabyaaladde way haye bila baalal bay duusha qabyaaladde ah single bay duusha waa taas aan wadan ka haysaday okay su'aal kale saddexaad ba ku yidinaa waxaad sheegtay xubin jirka ka mid ah oo markay wasakhowdo wada noqonaysa ya markay wasakhowdo oo timaadde timaadde aad bad ma tsantay gal wanaagsan ma kula walaal waatay daawadayaal waan filayaa inaad ka bogoteen saddexdi su'aalo toddobaad kulan de falanqayntooda iyo sida ay bulshadu uga jawaabayayrooda daawanayseen anagoo toddobaad kasta idin qaadna toddobaad ka dambeysan ay ka xiisay badanyihiin su'aaluhu waxaan soo gaqgaanay qaybtii labaad ee barnaamijka oo aad dabcan su'aadaxdi su'aalood iyo bal jawaabo ugu saxaysa ku noqonayaan hadaan idin soo qabtay su'aasha ugu horeysa dabcan waxay noqonaysaa waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay waxaan duula bila baalal anigu maxaan ahay dabcan dadku waxay koornayaan waa adiga su'aasha inta badan way la dawaxeen laakiin su'aashu waxay sax ku tahay waqtiga oo waqtigu deeso xaray dabcan wada garanaysaan daawadayaal su'aashina laba hadaan idin soo qabto daawadayaal waxay oranaysaa xubin jirka kamida Umar Alli markay wasakhowdo noqonaysa cadaan tolo xubintaas waa maxay xubintaasi ma dheeraa raw carabka dabcan in su'aasha saddexaad waxayd iyo su'aalan kafta ka dhignay toddobaadkan oo ahayd hadii boqolkun oo dollar lagu siiyo maxaad ku qabsan lahayd dawad wada arkayseen mid baydhiyan waxaan ku guursan lahaa afar dumar mid baydhiyan masaakiintan siin lahaa mid baydhiyan masaajid baan ku dhisan lahaa wada arkayseen oo falanqayn dambe ma baahna waxa soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka ano jacaylinta wadayaal inaan soo afmeerna barnaamijka haddana waqtiga ayaa noo saamaxaynin barnaamijka waxay kala qayb qaatay kamarada quruxda badan inuu hagaayo Axmed Qani injineerka barnaamijku Alaawo Mubaarak Soomaale
barnaamijkan barnaamij wax ala barnaamijka idin soo saartaan ugu feysa abdullahi inta todobaadkan todobaadki xiga maalintan kale ku kulmi doono waxaad kaga tagaya sida iyo nabadgelyo.